كلو عن وراك سند لها انت باع خيارتها وذا نقل حيلي داي ومركز اي برنامج كان فاقدا دور ركا كما قلت دونتا لو حاكم دا حقق فانا يا مركز عانتا كرد غي اقو يرانشن مقالو او وين او كونفورتا قوندر ها يقو حقق غني اي سي حولي اسوب الارين ايان فانا ايا شكتاي ملتري ملشيات بوليس رمان اني سر حرحانا سوزو ديب ايان ciidan koodona ay guulihii abid ugu cuslaa ay ka gaadhayaan dagaalada culus ee ka soconaya guud ahaan deegaanka xamaarada dowladda Itoobiya ayaa walaacii abid ugu cuslaa uu soo wajahay iyadoo saraakiisha dowladdu ay kala hadlayaan lana yaaban yihiin horumarka ay dagaalka ka sameynaysa faaro iyadoo ciidamada faaradu ugu yaraan 9 jiha ay kaga wajahayeen sida la sheegay caasimadda xaaladda dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa god weyn ku sii dhacaysa sidoo kale geeta jowreda madaxweynihii ku meel gaarka ah ee deegaanka Tigray ayaa sheegay inuu inqilaab weyn ka socorayo gobolkaasi gabi ahaanna maamulkiisi la ugaarsanayo cid kasta oo geeta jowreda lagu tuumaynayo xidhiidh la leedahayna ay xidhxidhayaan xoogga TPLF awoodda badan uu hoggaaminayo Gabrazion Gabra Michael ciidanka Eritrea iyo geeta jowreda ku eedeeyay inay deegaan hor la isku fidinayaan gebi ahaanna xogagaasi tallaabooyinka ay qaadayaan ay yihiin tallaabooyin gebi ahaanba ka baxsan xeerka Tigray waa sida uu sheegay geeta jowreda iyadoon ogsoonayn dhowaan inay ciidamada Tigray aan dhaho ciidamada Eritreaanku ay sheegeen inay dhulka ay joogaan uu yahay dhul Eritrea shacabkana ay u sheegeen inay gebi ahaanba si ay isdajiyaan qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah eedoo dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay dowladda Soomaaliya iyo Ethiopia ay mid mid ula kulmayso labadana ay ka soo dhiraan dhirinayso heshiiskii dhawaan gabi ahaanba dib u dhac weyn ee ku yimid ee lagu wado inuu dalkaasi Turkiga ka qabsoomo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi iyo dhow musharaxa awoodda badan oo Cabdiraxmaan Cirre ayaa si weyn fooda isu daraya iyagoo hanjabaada culus hawada isu marinaya shacabka deegaanka Soomaalida ayaa ka walaacsan dhibaatada joogtada ah ee ka dhacaysa deegaanka Soomaalida beeraha sida weyn iskugu hubuurursanaya dowladda deegaanka Soomaalida oo mudugabi ahaanba inay ku jahawareertay xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanka iyo shacabka aad mudugabi ahaanba inuu hubkii cuslaa gacanta u galay sidoo kale iskaashiga Masar, Eritrea, Soomaaliya ayaa qeyradan weyn ay ka muujisay dowladda Itoobiya iyadoo Masar ay baahisay muuqaal argagax weyn ku riday gabi ahaanba dowladda Itoobiya qodobadaasi waa qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeedna ku eegayna barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Nuurtaani Nuuxa u soo dhowow ee waxaan tagaynaa dalkaasi Itoobiya gaar ahaan gobolkan ay dagaalada halaagaha ka soconayaan waa deegaanka axmaarada xogaga faaro oo ogsoonayn inay soo qabsadeen magaalooyin waaweyn oo deegaankaasi ah oo magaalooyinka ugu muhiimsan iyo erabodadii ee caalamiga ay gacanta ku dhigeen haddana 5 magaalo ayay galeen ciidamada dowladduna si fudud ayay uga baxeen ayagoo xabad baridin xaaladan oo noqotay mid aad u cakiran dadka Itoobiyaanka iyo caalamka uu si weyn ula yaabay ciidanka dowladda oo xabadaba hoorinaynin faarana magaalo kasta ku soo dhowaato oga sii baxaya marka arrintan Nuuxo ma la dhihi karaa gebi ahaanba faaro waxay qabsanaysaa dalweynihii Itoobiya ayay gebi ahaanba la wareegaysaa ma la dhihi karaa Nuuxo xaaladan waa mid la dhihi karo inuu isbeddel degdeg ah oo lama filaan ah uu maaragtay uu ka socdo dalka Itoobiya ma la dhihi karaa aad iyo aad ayay u maasan tahay shidow sidaad la socotid faano waa ay xoogaysatay deegaanadii ugu badnaa ee gobolada amxaarada iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay ka saartay tani waxay caddeynaysaa in jabhada faano iyo sidoo kale amxaaro ay leeyihiin hami aad u weyn taasoo ah in gebi ahaanba ay la wareegaan Itoobiya sidoo kalena ay rabaan in ra-iisul wasaare ay ka noqdaan waddankaasi ay gacantana ku dhigaan sidaa ogtahay faano iyo sidoo kale amxaaroba 4 sano ayaa ugu dambeysay ka hor in ay waddankaasi xukumaan ama sidoo kale ay ra-iisul wasaare noqdaan haddaba in badan oo ay gudoodsanaayeen hadda waxa ay ka faa'iideysanayaan xaaladda ay dhex taagan yihiin ninka la leeyahay Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa sababtoo ah waxay u arkaan xukuumaddani hadda
إن أي تهاي حكومة دي أي حلك كلا وريج لهايين سدوا كرنا أي ديجان بدن كلا وريج لهاي سدوا وقتهاي إلى بوردو يسدوا كلا ديجان ووين أي لو وريجين إذا ما دولة بدر أكتو بينا جوب ولبا أي عكتو صوريك تو فانو وين سكس دقائق إسا يدو كعب سنسا إن أي دبعا أي هكاس أي كتا مالان قاركود أي اللي أي هدو أي سبيبين أو إذا ما دي دولة أي وحي كوبي ريان بجيب هذا فانو هذا أنت الله شيء كذبات عندما هذا ترى بدن أي فانو قعدت كهيان. نوحو إن وارد فانو وحق كمان السعيد إنك الدولة تسرع عن حنا يسوع بيان دجال كنا واد واد دجال آت وحلص وحد كجرنيسا مقالوا إنك أي ملتر وآت كوح وجرين أو يبنين أيان. مركا فانو يلا ليه كنا هو كم يكيريسا ما دلال كإلتريا مصر مصدق كنا هو بين أيان أود أنت لاقي هو كنا استعمال أيان قربوا قعدوا قال ليه أنا مستوى من الترك ما كفرتين أنت أقول بدن فانو ما دام أي سوق قبصدين دجانا دو ترى بدن وها أي في أي كهرن هو بدن عندما ما جوها أي كبحين وعلى شيء عندما دور دفتر على إن هو كقاركود أي كجت جن جوبي هي دفيسر أي وحرناين هكذا سنة وها في دوين كهري جبهة نفانا صوتها فانو sidoo kale waxa ay garab weyn ka helaysa elektriya iyo sidoo kale sida hadda la sheegay iyo masar waxa maqleysa xataa siyaasiyiin qaar ay sheegeen in jabhada faano ay dabcan ay heshiis la sameeyayso in kooxahan ka soo horjeeda dhamaan in dawladda federaalka Itoobiya uu hoggaaminayo ninka Abiy Ahmed Dahdo marka faano hoobka ugu tirada badan waxa la isdhihi karaa waxa ay ka furteen ciidamada dawladda federaalka laakiin dawladdu waxay aaminsan tahay dalal ay ugu magacdartay cadawga Itoobiya مصر يرتلي كوكي إن إحنا ما كنا خبيين حدود السودان نوك اللوجس وقلي فأنا أود أعيدن ككوجة بسي إن إحنا هنمد أعيد ولا ده فأنا نحن أول بابا أو هوب كسو قلي إذا فإذا وين أيوة ركتها دي إلكتريا أما دي السودان ولا أما دي لا ده مصر أي هوب كينيسا يدور لما جور وحى أي هيسا هو بعده ترى بدن أي كده قالهم تو علما دولة فدرال كأي كذا صارت دجال بعده ترى بدن مركز دولة فدرال كنفط كده سؤال سو يدين تمام أيها هدي أي دمعان هو كان اللي سو قلنا حدود السودان اللي سو قلنا أي قبطان أما يركان الحين قلوا حدود السودان وحبل أول رجع فانا زمان فانو حين حدود كاس إلا وريك تكهر واحد جوتي عندما دولة فدرال كأي جوجي ها إيه يا كسارين هذا إن أي ودبنا كلا أي كهران جانس وين إن أي إن هو فربنا هكذا سلوا وكهنو ده يجي وحيو أركان فرصة وين سبق كلا ده أنا ذن أي كبر حيان إذا مدى دولة فضل على إثيوبيا وحاي كذا قا قيان هو كأش وتر هذا بدن إيه على قاعد كريم جواه دفيسة يكون هستين صوت هو كو وحلاقي يا وين وجواه حرمه هو إن إذا مدى دولة فضل على إن أي يلان بس إذا ما دام أي غلط نعر أيهين أو نفع نعار أيهين way deegaan walba isaga carrayaan halkaas waxa laga heli karaa hoob aad u tiro badan sababtoo ah faano mar walba ay deegaan ay la wareegto waxay ugu tagaysaa hoob kale oo ciidamada dawladda federaalka ay lahaayeen waa mahadsan tahay in waxa sidoo kale dawladda Itoobiya ayaa si weyn uga walaacsan horumarka aan joogtada lahayn ay sameeyaan xogagan faano ee dhulkii ugu ballaarnaa gabi ahaanba la wareegay haddana ku sii wajahan balayar dhanka ayaa Addis Ababa faarax ayaa sheegtay sagaal jiha inay dagaalyahanadu ka dagaalamayaan ciidanka dawladda iyo maleeshiyaad kaabayana ay dagaal kula jiraan welina ciidanka dawladda ayna u suurtagelin inay gebi ahaanba ay dib u qabsadaan magaalooyinkii waaweynaa waa sida Gondara iyo Lalibela iyo gebi ahaanba deganada xuduudka teedsan iyo magaalooyinka goobanka ku jira sida Dasi iyo Wardiya iyo bahardaar oo gabi ahaanba khatar weyn wajahaysa ay aan dhaho ay xoogag duufaan ah oo faanaan ay ku soo wajahan yihiin iyadoo ay faana ay sheegtay booliis maleeshiyaad iyo militaarba in ay ka mid yihiin ciidamadooda kuwa badan ay isdhiibayaan wadooyinka waaweynna muuqaalo ay ku kaxaynayaan ciidanka dawladda oo hubka dhigis lagu sameeyay ay warbaahinta Itoobiya ay usii daayeen ama ay maarta ay laga sii daayeenno warbaahinta ee inta badan ku hadasha afka faanada iyo kuwa kale qoomiyadaha kale dalka Itoobiya xaaladda dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa si adkaanaysa dagaalada u dhexeeya dawladda iyo faanana aad iyo aad ay u sii cuslaanayaan aan kugu soo noqono xitaa Geetaajo Wrida
ومدحوينيه كميل قاعد كهي دقان كتغر أي قيلتان أفك فرطي كتان جوريادا وحوش شاقي إن الإنقلاب أيو كدوميها تيبل قبرزيون وإنقلاب أيو حمنيسي لو وضع بيكسان أيو أساقة تاقير أيو دولد إرتدي أي قرب كان الحوقان أي سايان أيو قبرزيون كدوميها كيان مركا كتان جوريادا قيلتان وين باكسو بحيث دولد إتوبين وفرينتا قدري بالليه كتان جوحال محمن جري أنو حليل لليه أبي أحمد وريز الوزراء حتى دلك إثيوبيا وكدم بيجي دلك كو أمري وقت تجري يا دولد أي بريتوريا أي كو هشيان إنه قتاج ونقدر نكمل الحين هكمل الجارج لكن كبي هم بحس بيجا ترى ما كت قاضي أو نهاية نكمل إنه ما تلي كرو نكمل وحاول وشقة يا عدو قلنا يا قتاج وانقلاب كو شجع كو سعلا ما لقيا بين إن جانقات كده لا تو تجري حول الدجالمان أما ولقيات كان كده قتاج وكبي هم بحس بيجي تي بيرفع لكن يا كخاله يو حد لا نكاس وضع لا لا مرنا يا ان شنو هدي اينو ارنو اما انو فيرنو سياسه كده حلصن اينا كدح بلاوتي تكري دخلده ان اي تكري دخلده اسهيان اسهيان تاسي وها عدين كوغو فيلن ان مركله اي دغال اي وكدح دخلده تكري دخلده سوتو اغيتا دوريدا ان ومدحينها كوميل غاركا mana ogolaanayo in xilkaas laga qaado sidoo kale xisbigaasi ay afgambi ku sameeyaan hadaba hadii uu garab ka helo abi axmed oo ognahay in dagaal culus uu ku jiro dabcan dagaal weyn ayaa ka dhex bilaabmi kara xisbigaasi iyo sidoo kale kitaajuriidana waxa aan ogtahay in uu ahaa afhayeenkii hore sidoo kale xilliga ay degree ku dirtay dagaalka ninka inta badan aad u gudin jiray uu ahaa dawladda federaalka aad ula dagaalsanaa hadda hadii ay xisbigiisi isagu kala dhaqaaqaan waxa laga yaabaa in ciidamada labada dhinac ay u go'aan xisbigan hadii uu awood bato ama kitaajo riida uu awood bato labadaas dhinac isqabad weyn ayaa ka hor imaan kara ama inay tikray dhexdeedu ay isku bilaabato mar kale dagaal kale maadaama dagaallo aad u tir badan ay ka soo baxeen oo hadda ay ilaashadeen oo hadda maadaama ay aan ognahay in Ethiopia ay dhinacyo walba ay jabhada ka arursan yihiin laakiin kitaajo riida isaga labada dhinacba faa'iido ayuu arkaa sababtoo ah haddii dagaal uu bilowdo waxa laga yaabaa in afgambi ku qabsado tikray oo dhan oo maadaama madaxweynaha ku meel gaar ku yahay xisbigana uu awood weyn ku leeyahay ninkan markii shirkii shirweynihii xisbiga markuu dhacay waa laga reebay asagoo madaxweynihii ayaa xog looga reebay niman awood badanna waxaa jira TDF la dhaho iyo niman oo gudoomiyaha xisbiga oo gabrazion la dhaho nimankii shirka ka celiyay ee shirweynaha qabsaday ayaa gabi ahaanba xilkii xisbinimada waxay ka xayuubeen Getajo Reda maanta ruxmada kale booskiisu ma caabin wuxuu leeyahay anoo soo taagan oo madaxweynadkayga dhammaanin doorashada iga adkaanin iyo xilkii laga xayuubin maadaama awoodda loo adeegsaday haddana waxay u badan tahay Soomaa inay xog meeshan loo dhaafiyo ama ayba xiraamba inkastoo isagu sheegay inay inqilaab lagu sameynayo oo uu ku eedeynayaa gabrazion inuu Eritrea la xidhay ciidamada Eritreanka isku ballaarinaya deegaanka Tigray gaar ahaan gobolka Raaya oo ama dhulka la dhigi karo Getajo Reda oo dhulka laga soo doorto ciidamada Eritreanka halkaas joog wuxuu ku eedeeyay inay gabrazion xidhiidh la leeyihiin ay awoodda siinayaan annaga maamul ahaana hawshanada la xakimayo marka waxaasoo dhan oo isbuursan gobolka Tigray xaalad adag buu wajahayaa oo haddii lagu kala adkaado oo Getajo inta meesha laga saaro ee maamulkan kale ay meesha qabsadaana waxaa la dhigi karaa waa dagaal sababtoo ah abi qoliyihii xidhiidhka la leh Getajo ayaa ka jooga wuxuu uga gaana abi axmed dee hadda asagaba ku adag tahay oo sabi xabad waxay ku dhacaysaa oo dhankaasa loo socdaa dee axmaara waxaa kaga socota tirada qorshe kaloo ka weyn bay wataan oo la leeyahay markay hawsha arkeen bay rabanay dalweyne madax bannaan ay ku dhawaaqaan oo maarta ay ka madax bannaan gebi ahaanba ee dalweynihii Ethiopia ee la dhihi jiray hawshaas baana maarta ay marba marka ka dambaysaa ee weji u yeelaysa xaaladda guud ee deegaanka Tigray deegaanka Tigrayna wuxuu qayb ka yahay xaaladda cakiran ee dalka Ethiopia sidoo kale ciidamada Eritrea ayaa lagu eedeeyay inay maarta ay meelihii hore haysteen ay haddana ay kasii durkeen deegaan hor leh ay galeen oo ciidamadan Eritrea oo ku dhow furnay bale amar kaga imanaya asmara oqdo waxay qayb ka yihiin dalka Ethiopia xaaladda ka taagan dagaalada culus iyo kala cararka iyo kala qabqabka iyo kala googo'a taagan sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in Eritrea ay doonayaan in qowmiyad kasta oo Ethiopia ay gaar ahaan dhil gareeyaan oo dhahan anaga ee garabkiina ah hadda Tigray waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo amarka ay horimarayaan
كيبيهم من نمد دولة إثيوبيا أنا يعني نجاك قرأت على ما هنا إسمه قالوا حيل إن دولينا إثيوبيا ما بواصي ولا نوران كده دوكي في إريتريا ما أنت وقت حالة جوا أي فرين عالم مدرسولة إثيوبيا مو ولا نوران كده حلو كده تليو أو نكي أبي كيبيهم ولا قد دولش حي أبي وحوق عن كوي ملا هذا شركة كده عين ناس تريد مباي مرة قسم وحوق تلامض وكنا واقعان كاسي إثيوبيا لو كان كنا ماشي أليسو إنه كده واقعين بدأ عس هذا يو oo somalidi iyo masaridi wax dhan ula dagaalamayo iyo inuu dhaw gudeen inay ka toolatay jiski oo ka laabanay MOU da sida aan ula dagaalamaynaan xamaarada iyo tigreega qorsheheedu baan inay hayaan u dhahan way u badan tahay xaaladu aad bay u adag tahay ayadoo wasaaraha dalka Ethiopia afayaan waxa intaas oo walaac ka muujiyay ciidamada Eritreaanka tigreega hawsha ka taagan xamaarada dagaalka dhacaya marka hawshu ma arkay waxa la leen karaa baraka malab soo kale ee nuux taaniyo dawladda turkiga ayaa sheegtay in ay Soomaaliya iyo Itoobiya mid mid wala kulmi doonto heshiiskii ee turkiga dhawaan ku feel garoob ama la isku afgaran waayeen in dib loo soo cusboonaysiin doono la heshiisiin doono dalalkaasi Soomaaliya ay la soo shiri doono turkiga kadibna waxay ka soo qaadan la isku iman doono marka say qolo muuqata ee nuuxow ee turkiga talaabada uu qaadayo ee uu sheegay inuu labada dalba uu isu keenayo Soomaaliya iyo Itoobiya een turkiga horta een waad ogtahay in Soomaaliya uu een aad ugu daneeyo marka dhan walba laga eego hadaba een in uu gargaar ula kulmo wax faa'iido weyn ah macna weyn ma sameeyayso sababtoo ah iyagoo wada jooga shir een dhowr bari socday ay ku heshiisiin weeydey hadaba turkigu mar walba isku dayaa wadamada dariska ah in uu heshiis dhex dhigo sidoo kalena een dan asaga u gooniya ayuu ku dhex arkaa ayaan isleeyahay sababtoo ah hadii een turkigu uu diyaar u noqdo in uu ilaaliyo badaha Soomaaliya sidoo kalena een Itoobiya sheekadeedu uu soo afjaro een ama Itoobiya uu rabo in bad laga kireeyo kolay isaga waa dana u gaar ah oo ku dhex arko in ay labadaasi een wadan ay heshiiyaan okay hadii uu damco turkiga in uu gargaar ula kulmo Itoobiya iyo Soomaaliya maxaa ka soo bixi kara ayaa la isweydiinaya horta Soomaaliya way indha cadahay Itoobiyana lama tusi karo waxaan ognahay in Axmed Fiqi uu jawaabo waaweyn bixiyay sidoo kalena Itoobiyana uusan diyaar u ahayn inuu heshiis la galo dowladda federaalka Soomaaliyana in Itoobiya lagu soo dhameeyo ma rabto waxa ay diyaar u tahay dowladda federaalka in ay badeedana loo soo dhawaan hadii ay heshiis gaarayaanna ay ka laabtaan heshiiskii hore ee Somaliland ay la galeen Ethiopia marka macno weyn ma soo kordhinayso in ay Turkiga la kulmo ee Soomaaliya iyo Ethiopia wax weyn kama soo bixi karo ayaa isleeyahay sababtoo ah labada dhinacba waa laba dhinac oo kala dheer maadaama aanu ognahay Ethiopia in dagaal kale ay hareereen halka Soomaaliya ay xaaladaheedu kale ay eegayso waa maasantahay in waxa sidoo kale Muuse Biix Cabdi xilhaanka Soomaaliland iyo Cabdiraxmaan Cirro oo xisbiga wadani aad bay soo yar labadaba hanjabaad culus ayaa hawada soo mariyeen oo labada inuu campaign labadaba wada oo maartay in walba meelaha taageerayaashu ay ku badan yihiin oo socodaha lagu bixinayo ee Soomaaliland waxa laga baqayaa inuu dagaal ay gaadho hawshu ciidamadu way kala safayeen balan markii Soomaaliland maxaa lagu sameeyay karaan shidow waxaan ognahay in Muuse Biix isku dayay markale inuu kursiga ku soo laabto balse waxa uu jaalanji adag ama tartan adag uu kala kulmayaa Cabdiraxmaan Cirro oo ah gudoomiyaha wadani sidoo kalena ay shacab aad u tiro badan ay wataan maanta waxaa lagu soo dhaweeyey sidaad arkaysay magaalada Borama ee gobolka Awdal shacabkii ugu tirada badnaa ayaa isugu soo baxay taas waxay caddeynaysaa in Cabdiraxmaan Cirro uu taageero weyn ka helayo gobolka Awdal halka Muuse Biix uu gobolkaasi shacabkiisa uu lumiyey maadaama uu xiray ama uu xiran yahay ninkii ahaa Maxamed Cabid oo ah xildhibaankii xasaanada lahaa okay haddii tartankan aynu qiimeyno siyaasad ahaanna aynu qiimeyno Muuse Biix xal uma noqonayso in uu xabad rido si uu xilka ugu soo laabto sababtoo ah meesha waxa dooranaya waa shacab haddii Muuse Biix uu isku dayo in shacabku uu iibsado sidoo kalena uu lacaga siiyo ma u suurtagelayso kumanaankaasoo kun ee shacab ee ku nool Soomaaliland in uu wax wada gaarsiiyo shacabka hadda boqolkiiba 85 waxa ay wataan Cabdiraxmaan Wadani waxa uu xisbiga Wadani ah waana dareemi kartaa qaabka ay loogu soo ballanbaxayo Cabdiraxmaan Cirro halka aad ogeyd markuu uu gobolka Awdal uu booqday madaxweyne Muuse Biix Cabdi in wax tiro yar ay usoo ballanbaxeen tiradaas oo ah inta uu isaga watay balse maanta waxaa caddaatay in Cabdiraxmaan Cirro uu noqoni karo madaxweynaha xiga ama madaxweynaha bedeli doono Soomaaliland Muuse Biixina waynu ka war sugaynaa
ay xogagan gaashaan buurtuna ay gacan qaad sameeyaan in Itoobiya ay xaalad khatar ah ay wajihi doonto dawladda Masar ayaa baahisay ajal lagu sheegay inuu yahay ciidamada masaarada ay isdiyaarinaya gabi ahaana difaaci doona baa yiri madax banaanida ee dalkaasi ee Masar iyo danahooda ee gaarka ee geeska iyadoo xaaladan ay xaalad walaac ciidan ay tahay lagana baqayo inay dagaalo xoogan ay dhaxmaraan Itoobiyaan halkaasi u gabi ahaanba ay malageed ku galo barnaamij si shir garay meel fogna Garcia intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmi doono sida iyo nabadgelyo.